gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciro ayaa xalay kulan dowladda lagu saarayay sugidda amniga iyo xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka wuxuu la qaatay guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Guddigan waxaa gudoomiye u taliyay ciidanka booliska soomaaliyeed cabdi xasan xijaar. Kulankan ayaa muhiimaddiis waxay ahayd sida dalka uga dhaceliya doorasho xor iyo xalaal oo nabdoon, waxaana goobjoog ku ahaa guddoosadka amniga qaranka, waxaana loogu diyaargaroobayay in la xaqiijiyo dhammaan amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciro ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kulamo noocaana ula qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo cid kasoo quseysa huraa doorashooyinka dalka. Kulankan oo ah kii ugu dambeeyay ee looga hadlayay amniga doorashooyinka ayaa waxa uu ahaa kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan guddiga uu shaaciyay jadwalka doorashada iyo xilliga ay dhacayso doorashada, taasoo la xiriirta in mar kale dhammaadka bishan ay dhici doonto doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga doorashooyinka waxay wadaan dadaal xooggan oo ku saabsan in dalka ay ka qabsato doorasho xor iyo xalaal, waxaana dhowaan guddoomiyaha uu shaaciyay mar uu la kulmayay qaar ka mid ah xubnaha mushaaraxiinta inay qaban doonaan doorasho lagu kalsoon yahay, hufnaan iyo sidoo kale daacadnimo ay ka muuqato. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho. Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub mar kale dhammays. Waa maxay dhammays? Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid? Ka shubo xidig 1:1:4 amaba xidig 4:4:4. Mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac.